warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha weerar culus oo loo adeegsaday madaafiic oo xalay dagaalyahano ka tirsan kooxda al-shabaab ay ku garaaceen xaafado dhaca duleedka magaalada caasimada ee muqdisho madaafiicda oo ahaa kuwo isdabajoog ah ayaa lala beegsaday xaafadaha macaani siinka dheera iyo qeybo kamid ah deegaanka ceelasha biyaha halkaas oo maalmihii u dambeeyey howlgallo amni xaqiijina ay ka wadeen ciidamada ammaanka ee dowladda weerarkan ayaa dhacay xalay saqdhexe waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in mar qura ay hurdada ka tooseen kadib markii ay ku bilowdeen madaafii xoogan macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan mana jiro ilaa iyo hadda waxhadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan dhacdooyinkan xaalada ayaa haatan ah mid degan waxaana goobaha la duqeeyay kusugan ciidamada nise iyo kuwa booliiska militariga oo iyaguna saaka dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay halkaasi waa weerarkii labaad oomudo gudahooda ay kooxda al-shabaab ka fulinayso duleedka magaalada muqdisho waxayna ahayd isla shalay markii xaafadaha haatan lagu garaacay madaafiicda ay ka dhaceen laba qarax oo kamid ahna ay fashiliyeen ciidanka halka kan kale oo ahaa ismiidaamin lagu beegsaday ciidamay ugu yaraan tiradoodi tahay askari ayaa lagu dilay goobta halka lagu dhaawacay tiro kale oo intaasi ka badan sida ay xaqiijiyeen saraakiisha laamaha amnigasomaalia